horta saxaafaddu aad bay soo garaacaysay oo arrintan ishuu bay ka dhigeen. Dhinaca kale marka laga eego, horta wax internal problems ma jiraan xidigaha geeska, muran gudaha ma jiro. Dhinaca kale dee kooxda xidigaha geeska lixdiisa nay jirtayba marka laga reebo 8 bilood gudoomiyanka ahaa, waxaa laga yaabaa in culayska maamulka fanku leeyahay ay aada u adag tahay. Weliba niman caana inaad isku hayso ood maamusho inay adag tahay. Xaqiiqatan muddo 2 toddobaad ka hor ah ayaa saaxiibaday mid mid iyo si wadaraba ugu sheegay in aanan maxay ahaydey gudoomiye xidigaha geeska kasii ahaanayn howlahayga gaarka darteed. 2 qodobunba arrintaasina aan ka xusi karaa. Dee horta nolosha fishing ka fog kan fanka ayaan ka leeyahay. Jaamacaddana dhigtaa waqtigii fara badnaa aan xidigaha gelin jiray ee aan fanka gelin jirnay ama habeennimo u badnayd ama dhinacyada nolosha ayaan jeclahay horta inaan geliyo. Marka laga yimaado taa qodob kaloo muhiima jira oo sababay inaan maxay ahayday hawsha ka yar nasto. Aan waxaan iskahay nin family man ha ciyaalkaygu ingiriiskay ku nooleen deganaayeen, gebi ahaan waan kasoo raray halkan imika degan yihiin. Waxay u baahan yihiin waqti la siiyo, waxay u baahan yihiin madarasa la geeyo, waxay u baahan yihiin dugsi la geeyo. Arrimahaasoo dhan waxay keeneen in shaqsi ahaan aan isku wadi kari waayo howlihii kooxdee taagnaa mar kasta. Maalin kasta hawl taagan weeyaan. Waan ku faraxsanahay kolley toole maxay ahaydey kii qabta waa kii kale. Rag iga karti badan baa jooga, xidigaha geeskuna waa dallad, waa dhallinyaro ay hibadu midaysay. Way jirayaan oo waa isku mabda. Anu haddana xilka ka tegin xubinnimo kama tegin, wixii tala iyo wixii tusaale waan la garab taaganahay. Laakiin xilgudasha la-aantu hadday noqoshay saaxiibada in nolosha gaarkaa kaga mashquulo dee aanu ma garan.